xisbiga mucaaridkee wadani oo maanta u lahaa isaga ololaha isla markaasina uu galay ololihii maalintii saddexaad ayaa waxaa khayriyada gudaha magaalada Gabeley isugu soo baxay. Taageerayaasha xisbiga mucaaridkee wadani oo ku labisan calanka liimiga ah isla markaasina ruuxaya caleemo qoyan, kuwaasi oo ku dhawaaqay halkudhugiyo ay ku taageersan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dhammaanba dadkaas isugu soo baxeen khayriyada gudaha magaalada Gabeley iyagoo gaafuraygaya jidadka waaweyn ee gudaha magaalada. Waxaana gabagabadii halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridkee wadani ee gobolka gabyaaladu hadhacdo kuna qabyaalad ku codayno ilaahay weyna tusan siraayo iyo taayriyaalo qabyaalad baynu ugu kala codayno ilaahay jeebal bay nooga dhiga qofka muslimka dadka mar laga qariino mar labaad lagama qariino reer gabyaal waa layna xabanayaa waxaa laynagu xabanayaa waxaa ku qoran waa ciid iyo waa tiro maanta laga gaaro gebi xagga kuwa ka gobol maanta la gebi waxay tahay degmo siiya inay maxaan ku yidhahda qabyaaladda ku xeerown oo muujinno oo reernimada waxa lagu qaybinayo inagu dooni mayno waxaan u baahannahay waxa weeyaan ninka wanaagsan maxaan ku yidhahda qaranka wax u qabanaya somalilan oo dhan ay u siman tahay kaasa inagiina mateli karo aad iyo aad maxaad ugu soo jeedinayaa bujada reer Gabeley ee sida wanaagsan ugu soo baxday taageerada xisbiga wadani aad baan ugu mahadnaqaynaa. dalka wuxuu gaadhsiiyey waa laga wada warqabaa waa laga wada dhegaysan yahay wadani waxaan buuxa ballan qaaday guddoomiyuhu horena u sheegay imikana sheegay ballan la qaaday geesta kale magaalada dalxiisada Somaliland ee Arab Siyo ayaa iyaduna waxaa sidoo kale isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaradkee wadani oo ku labisan calanka liimiga ah ee xisbigaasi, iyadoo si soo baxaasina ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradkee wadani oo uu ka mid yahay xildhibaan Mustafa Sayda Bakor iyo mas-uuliyiin kale. waxa weeye muddo badan ayay 72 sannadood waynu soo dadaalay 7 sano ee uu kulmiyaynoo ahayay talada ayaa laynaga dhigay meelo gaar ahaan ragina dumarba hadii waxaan kugu soo dhawaynaynaa si wanaagsan oo qiimala uraadiintu wax ku noqon lahaydeen anigu hargeysaaba gurigaygu wuxuu degaa laakiin waxay damqaysaa dib u dhaca degmada Arabsiyo marka ku dheeraan maayo waqti adag baynu joognaa waxaad yeelaysaan qof qasbani ma jiro ee kulmiya musabbihii cabdi magaaladii arab sagcal buu leeyahy maadaamaynu codkii u diidnay af magaaladiisa kuma dheeraanayno cid caydana ma ogin magaaladuu ka hadlayaan xisbiga wadanina ka yaali mayno annagoon musabbihii codkii u diidnay iyo awoodaynu muruqayagii in maalin kasta loogu dulcaayo waa maxamed xasan sheekh maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kelsan tv gobolka cagaaran ee Gabeley magaalada Arabsi.